waxa maanta mar kale baaqday kulankii ay wada sugayeen shacabka Soomaaliland kaasoo ay wada lahaayeen xukuumadda iyo sidoo kale hoggaamiyasha mucaaradku kuna soo saarayeen go'aanka kama dambaysta wada hadalladii u socday toddobaadyadii la soo dhaafay wada hadalladaas oo salka ku hayay in laga heshiiyo khilaafka doorashooyinka ee isku maandhaafsan yihiin xukuumadda iyo mucaaradku shacabka ayaa wada sugayay go'aankan maanta laga filayay xukuumadda iyo hoggaamiyasha xisbiyada mucaaradka balse aan suuro gelin sababo la xidhiidha inaan weli xal buuxa laga gaadhin khilaafka u dhexeeya xukuumadda iyo sidoo kale hoggaamiyasha mucaaradka waxaana kulankan u dhexeeya xukuumadda iyo sidoo kale hoggaamiyasha mucaaradka oo ay dhexdhexaadinayaan guddoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha wakiilada mar kale loo ballamay maalinta berriya shacabka Soomaaliland ayaa siyaabo kala duwan uga faalloonaya kulankan u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda maxamed suldaan telefishinka hoon kaybal hargeysa ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.